ده وديال برنامج كان وحان كسو قادن دونا سراكيل اتوبيا انا او هردعو اه وفتقه اه رئيزار ابي احمد تايا وحا اي قارين مقالة ده حركيسا وفتقه ايا وحا الله شيغي ان اي سراكيل ووين او كاتر سن عيدة كاملتريغة دالك اتوبيا ان اي احايين سيدو كلا عيبا ده وطر بدنا دالك اتوبيا ايا دالك كسو قول قوليو برنامج كان ايا قفا قيد دونا سيدو كلا اسمان لو حايكا دالبتبا لجري اتوبيا ان استخاتمه ان لو قبطو الى الله سعانودنا ان عيدة كيتوبيا ان كعاويان سيدي قعان تقولي لهايين فلانقين كوان ايان كو سمين دونا هدي اي بيرادو يوري باي شركة دو هرمود يوري باي نسا او غوري قورت سكوو تشري اي مدحينها او سو فرقالي برنامج كان وحايقو بهيريو سماك اسنا الى فلانقين دونا سيحيك بيقوني وعريما هسيبوين الله سعودو بلسان مركو هوري ان كوب اللونو سراكيشان ايتوبيان كاه اي سو غاري ee hordhacna u ah waftiga la filayo in uu ku soo gaaro ee Hargeysa ee wasaaraha dalka Itoobiya ee Dr. Abiy Ahmed oo ila barbara iyo meero badan tagi doona Saylac si ee damacooda gurcana ee ku saabsana ee dhul iyo badboobka ee dadka Soomaaliyeed ee lahaayeen inay xoog ay ku qabsadaan goona soo dhow markii hore ee u arkayse saraakiisha ee maanta ka degay ee magaalada Hargeysa ee saraakiil military ma taqanay ahaayeen hordhac bayna ma taqanay u yihiin ee waftiga ee wasaaraha bedano ma santahay ee horta waa la filayay inay wufdigaan tigi doonaan magaalada Hargeysa waxaana la sheegay inuu ninkan ninka la yiraahdo Mackan Mukanan iyo rakalo sarakiilo culculus inay la socdaan ayagoo markaasi ee xaaladda si qiimeynayo ama kulan raac la yeelnay Muuse Biix Cabdi si markaasi Abiy Ahmed oo usbuucanba u soo gaaray magaalada Hargeysa qorshooyin aad u fara badan oo waaweyn ayaa jiro waxaana la sheegay in Abiy Ahmed markuu Hargeysa tago uu kara dhicin doono inta badan dadka mucaaradka ku ah ama siyaasiinta diidan in arintaasi markaasi ay suuro gasho sida xildhibaanada wasiirada dad badan la kulmi doona Muuse Biix فكر كيس كده دعنا اللي هي ضد كشعبك أي مسؤولية جديدة رسوا ما لو خلق بسمان إن إيتوبيا بدل إيبيا عمل كري إنتبه مركا إن قرشهان ديركا مدة درس السعودي إن أبي أحمد مركو كسو وهي عالم كتاجر ووضم كسته مركا سلوك تجري وكسو قصتي أيها هذا حقوق كسنة يا إن رسوا ما لو كده دعيو إن ورليهن إن درسهن إن أباهين إن ويدرسان سلام مركا أنا إن واحد وعطاء سكجر إن بدل لي كريو مدة كنت صناعة أنا تعمل مركو حكاية سعين شعبك وليه شكة كقوان دولة فرق سومالي نعرفتن آد كذا على سنتهاي لكن واحد لعوا دولة يقول إيه قادم مجرو لكن واحد أركي نيجو حيتا في قيمة وشيرني ها وحجرت كعقاشة كسو جدار كأوضل إيه هو برا رجنيو إنا هلك كقاب كقاطان وقولي بقى لوك لسيا لوك هذا ويا هاي ما تنا لوبها يعني جبهة حق قدام تاني كبل لبان سمستان مامور الاعتراف يو وصح إنه كان مقدشو وقصو عطا هوشاس إن قراهان إن إن أوضل استيد مام الله أقصده إن لو سكودر عيسى إسمران كده إنه مام الله أقصده إن أوضل استيد إلو كاردن مركا إن قرشان سوجرا دولة إنه محرتا إن مدام إن سمالا أقص لور رادناي إن أيجنا قلاص أقصته قرا حاجة سكو كلا حتى إن شر الله يلا دون تو أيجنا داي دون الجون وبحه ومركا لا سعلا نبقى أقصنا يوجد دين استيقاتهم مركا قرشان هذا الصعدة لو دبر جونا أيجنا ده كان مركا ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geel asagoo dhinkiisa ka wada hoosha oo xagga soo ciidamo iyo hubu fara badan ka soo siinaya beesha Ciise oo markaas ayadana dagaal ku jirta dalka aan xaliira Ethiopia waxa dareemay kartaa marka Abi Ahmed inuu fikirkiisa ku qasbayo in umad Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn dadka xilwaan ninka la yiraahdo Abi Bakar hadlay wuxuu yiri shacabka reer Oodan wax idinka lacag iyo dhaqaale shaqo ku leedahay ganacsi ma jiro laakiin ciidamada la dul keenaya taas suurgal ma ah arintaas ayuu maanta ka dhawaajiyay oo asag naftigiisa u hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed ka soo horjeeday arintan dal iyo dibadda la soo horimiday marka Abi Ahmed Hargeysa markuu tago dadka qaar way wana bixi doonaan qaarna way soo dhaweyn doonaan sax walow meesha laga yaalo dhagax tuur iyo fooda ay ka dhacdo xalba arkayna boorarkii ay ka soo horayaan Biix iyo Abi in la gubay oo shaaf iyo gubayeen هذا الشعب وحنا قصيهن وحرسيهن إن وحنا درسيهن إن أردت أن العاد أم لوكا لقادنا يو وحرسيهن لك السحيدة يو أخوز اللي رادو هنا سنجرين إن أبي أحمد حولي مركا نيشيس كان نقن قلو ولواتن لواتن كون شن لاتن كون عيدنا وانا قال ليه قده أقل عن سومالان وبدي هوش يدل بلاو دي كتر اسمي يدل بلاو إن أخوان سكولا رادين دونا تاسو مركا سأوحد دقوني معه صح إن وانكو أخوان صدي وعدينا نقوها يا مجرتو ان امارات كا ايتوبيا اسكا كاشانايو ان سومالا لا قونسو سومالا نا بدد اي ديبيسا تاسي دي واخ وناغ ما اهين هدي بدل ديباي بس سي قاتو بدو واخ لاغ سي ايغنا واخ وا اقونسانيان ان دولت مدخ بانو اقونسانيان وقت بدو باهين ادوين ماركا واخ يا اسو كلا جيرو ارمها لا لا يابا كميتاي ماركا حالاد هاليس اي ام اس كا جيرتو ابي احمدنا وكو سو فشل ميدونا عالم كنو كاغا سو فشلمي ان دد فر بدن واخ ليهين ان هيشيسكان جيبوتي اي واخ اوغا سوماليا جيبوتي واخ اسكو اوغان كارين هيشيسكان دن اوغو ما جيرتو لان عاشوره كا قادتا سومالا هدي اوريغان
ان وحاوي ان ما دعي كرتو او وحاوي لعقت باش كبعيسه جبوت كنوله برك ان دونتس اسك جرى دونك لحيرنا هرت ما جرو او جبوت كيسك ان وحبا كما وين صح ددك لاك وحي دي كران ما دام الصومالي لو جوين جري اسغا مانت لو جويده قبستاي او جبوت وهيستا ددك قرا دحايساس ان ددك لو خيلي دولت الصومالي حكو غديشسكان او وا لو هوس قري وحا لو هوس قري برك ان ايتوبيا لا جوين aya waxa la warqad ku jirtay in heshiis caalami ay gali karaan niman kale Soomaaliland taasna dawladda Soomaaliya ayaa lagu hoos qariyay leeyeen sax laakiin arrimaha markii wax laga hadlay in wax Soomaali iyo Itoobiya ku saabsan meesha ku ma jirin ba ah meesha wax laga hadlay had in Soomaali iyo Soomaaliland ama ay kala tagaan ama ay soo laabtaan tan baa hadda intaas kaliya ah dadku waxay bunbunayaan waxyaabo meesha aan oolin badii la qaatay kana saana leh dawladda fudaysay waxyaabaha meesha ma daagno meesha Soomaali badeed waa dhulkeed waa qofna ma qaadan karo qof walba Soomaali inuu dagaalamay oo loog yahay key baadii jiray key bal jiraba in inta madan ethiopia qadiideeda markaas in wax ka soo jeesana loog yahay in abi axmedna aan tigitaan go'aan goob doora in banaabaxii dhibaato kale ayaan ka dhici karto hatta waxa laga yaabaa leeyahay in hargeysa lagu duqayo oo wadamada masar diyaaradooda iyo turkiga oo aad u calaysan ayaa laga yaabaa inay duqayaan hatta in kale lagu magacaabo abi axmed marka qorsheyn halis ah socdo asagoo roo tigidana ma soo socdo sida ay wax u soo galaan sida lagu falceliyo arki doona faysal alwara wuxuu sheegay in ethiopia iska kaashanay dhanka amniga gaar ahaan inay ciidamadooda ay tigi doonaan lascaanada iyo meelo kale in u qaban doonaan oo sc waxa ay meesha laga bixin doonaa aan horta waa aliyab in horta dad shacab Soomaaliyeed oo dad muddo 32 sano ah dul taagneed in maanta aad u soo wadatay Itoobiya horta Soomaaliya ceeb ku tahay dadka wax u soo wadanaya oo leeyahay wax u soo wadanaya Itoobiyaan waa dadkii shalay u dhahay anaga masuul u ah anaga walaal ah anaga saadi waan dad is dhalay maanta daris ah marka waxa ka fiicnaa inta Itoobiya u soo wadan laha inuu ayaga la xajoodo oo yiraahdo nimay ho san macquul ma aha asku soo dhawaano ama asku biirno ama waxa la hadda go'aysan xataa aan ka fariisano ka wada hadalno sax maxabiistii wixii aan asdhaafsano in waadi fasaxayna maamulkiina iska noqdo in si nabadan aan kula wada noolaan inuu dhaha loo qaati laakiin waxa ma tareysay in la yiraahdo Itoobiya la soo qaaday la saacanood ay keenay la saacanood Itoobiya wiligeed ma ku waayna ma ku waayn karto sababtoo ah Itoobiya waa loog yahay ay muqdisho oo markaas intan ka tawareen oo hub aanaysan oo ku aan qodan saaran yahay ay inta tagaan ay ku tii ku dhacday ogeed waxa lagu leeyahay in 30,000 oo Itoobiyaan halkaas tagtay 9,000 kaliya ka badbaaday 12,000 kale waa dhimatay arintaas markii Itoobiya wala socota Soomaali galayaan Itoobiya intii aadayaan intii qabsana ogeed Itoobiya nag ayay noqonaysaa demar Soomaali gashay wala yaqaan ilmi yararka aan way joogan kuwa kale maxalli raada in dawladda Soomaaliyeen way joogan danab iyo gorgor iyo ay nooc ciidamo way joogan marka ilmaan hadda isii qaatumna ilma la celin kara ma baa Itoobiya sheegaysa hadii markan madaxta waxba kama qaadi karaan marka waxaan dhihi lahaa musabbiixii inuu Itoobiya soo wato oo la saacanad iyo qabti yiraahdo waxa uu musuqrinaysa nin walbana dal aad lahayn waa dareen ku joogan yahay Itoobiya la joogto Soomaaliya gudaheeda wax horumar ah kama keenayso mid kale in qorshaha hadda waxa jira dawladda Soomaaliya ku codsanayso in Itoobiya laga saaro dalka sida gobolada Gedo iyo Hiiraan ilaa iyo Bakool inta ay kaga jiraan Ibay in laga saaro oo lagu beddelo ciidamada maadaama admis ay ku soo gambareen midan Itoobiya shan kun oo admis ay joogto aan waxa ku soo dareen 10,000 oo caadi ah ee ku soo xaqarnahay sax taas kale marka waa in laga digtoonaada dawladda Soomaaliya xaalad soo jeedi in markaas ay sameeyso isbeddel aan waxa jira in ciidamadan ay ka saarto dalka ay ku beddelato ciidamo kale ayuu erato marka dawladda Soomaaliya laba wadan ay ku codsanaysaa ciidamada Eritrea iyo wadanka la yiraahdo Masar marka Eritrea laga yaabaa in igaad ay diidan laakiin Masar ay la ogolaan doonaa maadaama ay markaas ay wax dhibaato ay isku qabin in Soomaaliya timaado oo xidhiidhna aysan la lahayn marka waxyaabada horumarna way jiraan in waxyaabada isdan way jiraan dawladda Soomaaliya waxa leeyahay marka qaarna qaybaha qaar markii dibna sidii la fiiriyo waxyaabada dadaal ay ku sameeyso horumar ay ka sameeyso way jiraan waxyaabaha qaar ay ka gaabisana way jiraan sida safiirka kale in shalay in sidoo kaga jawaabay inuu si cali balcad oo kaleeto aad ay u qabo safiirka wadanka ma joogo laakiin wuu soo laaban karaa taas oo kale qalad ay keenay maana ayrinin buu yiraahdaa maana ayrinin haa oo macnaha badada ma ayrin iska baxay wuu soo noqon karaa taa marka wax ka dhigan tahay in dawladda qadiideeda san muuqanin waxa la rabaa ninka wadanka ma iimaan karo ilaa oo dawladda warqad ay qorto in qowxii kale markaasi in qaadka ama waxyaabahan kale diyaaradahan iyo waxaan iimaanay in la joojiyo marka mida hore ay weydiisay hadaan ku laabto laascaanood iyo gobolka Sool hadii Itoobiya qabo ee macnaha ay dhahan ku fashilmi doonaan aab kamid ceebaha Soomaaliya soo gaartay ayna kamid noqon doontaa marka waad la saacadada ku fashilmaan marka labaad hadda badii ay bixiyeen in dal iyo dibad iyo guuxa iyo dagaal ka socdana waa la dareemi karaa wadan badan oo raba in Soomaaliya caabiyaan waxa kaga xirtaa dawladda Soomaaliya heshiis ay la gasho oo markaas heshiis amni ay sweedarsadaan sida Turkiga iyo Masar iyo Eritrea wax badan ay qaban doonaan ama santahay hay'adda NISA iyo muxuu ahaa Hormuud waxa u dhaxay khilaaf xoogan aad waxa soo fargeliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xarumihii la xiray ee Bakaaraha ku yaalay dib loo furay xaruntii Salaama iyo xaruntii kale ee dadka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay lahayd labaduba dib loo furay ee kadib markii madaxweynaha uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad oo ka dhaadhiciyay in shirkadaha aan la fargelinin isla markaasna hawshooda ay sii wataan
marka maxaa ka dhalan kara shirkadan hormuud lagu tuhmayo in ay labteeda xiriir fiican ila leeyihiin shabaab? Aan horta si markaa u fiirisid shirkado badan oo Soomaaliya ka jiray, shirkadaha Soomaaliya ka jiray isla markaana shabaab kala shaqeeyeen way dhamaantood way burbureen. Hormuud waxa ku joogtay shabaab kala shaqeysa, in qof walba Soomaaliya uu ogyahay qof garee Muqdisho wala socdaa, in nationally shirkad laha jir jirtay shabaab kala shaqeeyeen way burburtay, hadda ayaa la rabaa dib loo abaabulo. Waxaa kaloo jirtay shirkado kale oo ayagana local ah oo shaqeyn jira jiray dhamaanta shabaabka ka hor yimideen wala shaqeeyeen waayeen. Hormuud cirkaas gashay, waxa cirku gashay shabaab kala shaqeysatay. hadda shabaab kala shaqeysan wayso ma shaqeynaysa adiga. Marka hormuud ayada dacwo geysay oo hay-adda NIS dacwo u geysatay, dacwada u geysatay waxay dadkana qirxinayaan hal soo raadiyo. Hormuud marka hore waxay diiday inay lacag siiso nuclear Daesh. Daesh markay diiday oo la yiraahdo lacag maxalla lacag nasiya maxalla shabaab waa siisiina idinka idima siin karnay dhaheen, sababtoo shabaab anaga wax siina qolo kalena wax ma siin karno. Marka hormuud dagaal halkaas kaga bilowday oo beri lasoo dhaafa dagaal ku socday, laakiin hay-adda NIS dacwo u geysteen waxay dhahaan lasoo baaro waxyaabaha joogtada noo qarxinaya anaga. joogtada waxay qarxinaya markii baaritaan lagu sameeyey oo dabagalka la sameeyey maalinta koowaadba, in mas-uula oo ka tirsan hormuud ayuu noqday baaritaanka ayuu ku dhacayba. qofkii mas-uulka hormuud ka tirsanaa oo kiiskii lagu qabtay wuxuu sameeyey waa la xiray, dowladda xirtay, hay-adda NIS xirtay. markay xirtay laba saacood kabacdi waxaa yimiday niman wakiilka ah oo markaas xildhibaano iyo wasiir ah oo ninkan beshiis ka socoto, walo beesha u dhashay aan la sheegin, laakiin doonaya in damiin lagu sii daayo. hormuud markii ninka intaa la sii deynin oo la hayay oo la wareystay, afar inuu sheegay, afartina hormuud inuu sheego way maqashay. saddex ka midana dalka ka saartay, mid ka midana jiliba u dirtay uga boostay. afarta qofood waxay ka baxay wadanka, ninkiina damiina lagu soo daayay. kii daminta lagu soo daayay isla habeenka diyaarada saartay wadanka ka baxay Jibuuti meel kale ka dayay. shanta qofood ee hormuud markaas kiiska lagaha la soo galay, shantiiba wadanka waa laga saaray. taa marka waxaa dareemi kartaa in hormuud nimankan xiriir toos ay la leedahay, inay la shaqeysato waa sheeko la'aan. marka dowladda Soomaaliya hadda kore waxaa cabdilla farmaajana way sheegeen hormuud iyo shabaab inay la shaqeystaan. haddana dowladda xasan maxamuud way sheegaysaa inay hormuud iyo shabaab isla shaqeystaan. marka madaxweynaha soo dhex galay dib loo furaa la yiri, wixii kalena waa la isaga maana. hormuud marka waxay isku dayday inay dhaqaale bixiso oo kiiskan hoos loo dhameeyo, hay-adda NIS-na lacag ay siiso. hay-adda NIS-na way diiday, waxay tiri annaga lacag waxa kama hadlayno, waa inaad arrintan la caddeeyaa. haddii idinka shabaab la shaqeysateen waana banaanka la gala. marka dad badan wax siyaasadeen ay waa jiraan oo meelo kale wax ka fiirfiirinaya, laakiin arrinta hadda ay hormuud ku haysato nimankan la yiraahdo aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo sida maxaa la yiraahdaa badda oo kaleeto, sida maxaa la yiraahdaa lacagtan oo la isku haysto EDC iyo lacagtan Salaam Bank marayso, labadaba waxaa la hay-adda NIS inay la socoto waa sharciyan, waa la ogol yahay, sababtoo lacagaha meesha loo diray. dadka $300 uma badna, kuwa akoon ku xiran, akoon lagu xiray $300 ku qaadaa, laakiin akoonka connectionka marka waxaa loo baahan yahay hay-addu inay la socoto safaricom kale hadda wadanka ka yar oo lagula socda aada sirtoonka aada ula socda sharciyan wadanka amnigiisa ku jiro in lala socdo lacagaha EVC-ga iyo meesha ay aadayaan. nimanka shabaabka duur ku jiro waxay isticmaalaan EVC marka akoono badan laga xiraa jiro, haddana kuwa kale hoos looga furay ayaa jiro. marka shirkada hormuud inay shabaab la shaqeyso waa 100% shaki ma la taas. hay-adda NIS-na hadday qabatay oo muran ay gelisay waa qasab in muran la geliya si caddeyn loo helo, ayadana dacwada marka hore iyo kiiska ayada marka hore meesha geysay, haddana isla ayadii kusoo laabtay. Ama santahay daawada intaasa marnaamijka kusaafeen waa kan la wadaaga saaxiibadiin.